iskula jirno guddiga abniga hadlay ee xildhibaan jeeso xildhibaan muxuu ahaa san yare horta waxa idin sheegayaa guddiga abniga xaq u leeyahay inuu yarto wasiirka abniga laakiin waxa ay loodeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yareen taliyaha booliska kaliya inuu maadan xaq ma laha wasiirka abniga waa inuu imaadaa oo ka jawaaba wixii abni ku saabsan taasuna ku imaaday sekan waxa ku soo haaray jadwalkan aad sheegaysaan no jadwalka tartiib u fadhiya xildhibaan kasta meeshiisa fadhiyo ay ledahay la joojiyo xildhibaanada sharafta waa idinla hadlaya xildhibaanada sharafta waxaa idinka codsanayaa inaad idaalisaan heer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taallo inaad u hoggaansantaan heer aad ka hadlaysiin sharci yaad ka hadlaysiin waxaa haddaad samaynaysiin sharci bu waafaqsanaa raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa in arrintii la gudagalo.